wardigaani uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle cali cabdulaahi cusub leh gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada beledweyne ee caasimada gobolka iiraan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan nuur iido beyle maxamed xasan qoono siyaasiyiin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka iiraan yuusuf axmed xagar oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaana garoonka diyuuradaha ugaas khaliif ee magaalada beledweyne si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada beledweyne wafdigan ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada beledweyne cali cabdulaahi cusub leh madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle ayaa ugu horeyn hoygiisa ku booqday ugaas xasan ugaas khaliif ugaas roble oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka hiiraan gudoomiyaha gobolka iiraan yuusuf axmed xagar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi iyo wafdigiisa ugu horeyn hadallo soo dhaweyn ah kaga soo jeediyey madasha soo dhaweynta ninkii hogaaminaya iskale waana u haynaa waana kula shaqayn doonaa waana ku ammaanaynaa waxaa intaas dheer maxamed cabdi wuxuu hadda madaxweynaha wafdigiisa maanta usoo raacay oo beledweyne oo johor uga soo raaco xamar ula tago beledweyne ula yimid hadda caleen masaarkii johor ula aada yaan dadku isniin maxamed haddoo guuleysto sidii loola shaqayn lahay siaa ama u shaqayna waa laydi farxad gelinaa waxaa laydi tusa ninkii guuleysta inuu ninka kale yahay labada nin ninkii guuleysta inuu ninka kale yahay aadaan idigu mahad celinaa dowladdaan muddo dheeraa sugaydeen maamullaan aheedeen dowladlaan aheedeen soomaaliya meesha loogu tasharaa bannaanka aad ka taagneedeen maantay kadib umalayn maa soomaaliya meesha loogu tashana wax ilaahay idiga siiyabay inaad bannaanka ka taagnaan doontaan ugu dambeyn madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi cusub leh oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey sida maanta loogu soo dhaweeyey magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan wuxuuna sheegay in qof walba oo ka mid ah shacabka gobolka hiiraan ee wax ka tabanaya inay la kulmi doonaan isagoona ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono xaaladaha caafimaad ee magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan marka ugu horeysa farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan beledweyne imaado maanta idin soo gaaro idin soo booqdo xaqiiqdii beledku waa beledkaygii dadkuna waa dadkaygii anigu weligay shaki kamaanan qabin intaa kalsooni ayay igelinaysaa farxad ayay igelinaysaa soo dhawayntiinna intaan isboogaynna dagaal unbaan ku maqnayna xumaanadii kagama maqnayn dagaal unbaan ku maqnayn dadaal unbaan ku maqnayn dhaqan cusub iyo nidaam cusub oo soomaaliya laga hirgeliyey ayaan aaminsanayn bal qaabkee ugu fiican oo aan arrintaas ula tallaab qaadi karnaa soomaaliyo idinla maanta meel aan nidaamkii federaalka ahayn qaabilsanayn aan waafaqsanaynna ma jirto hawsha iyadaa ilaahay waa lagu cebasturay dadkii nagala dhexaysayna waa nala qaateen waa nala ogolaadeen banaanbaxyadiinni badnaana waxay keeneen wareer hiiraano madaxweynihii waa kaasaaye hawsha intaana xagga ka wadnay adiguna intaad ka wadeen meelna waa isula socotay oo hawshaasi horta taa ku bishaaraystay waxa waaye reer beledweyneo taariikhda iyo xadaaradda meesha aad kaga jirtaan meesha in sare looga sii qaadaa la rabaa anoo walaalkiinnan waa idiin imid waana idinla qaadayaa waa idinla dhisayaa dalabkaasi waa wada hagaajinaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo khaalid maxamed ismaaiil kacase telefishinka caalamiga somali news beledweyne